meeshan waxay ahayd meel tog bay ahayd, tog bacaadkaasoo kale ah. baabuurtu waa geli jiray, biyaha waa mari jireen, tog biyo maraan bay ahayd. biyaha baabuurta waa qabsan jidhay, ciiddu baabuurta waa qabsan jidhay. marbaa afar iyo shan marbaa inta meesha baabuurta gasho looga soo kici jiray, xagga ciidan loo soo dooni jiray, afar iyo shan maalmo ay ku jiri jireen, wareerna ka dhacjiray. ilaahay qaniga ah, hadda waddadii waa fiicnaatay, waa la dhisay, waa lagu faa'iiday, qarash badan baa galay, xoog baa galay, faa'iido badan baa laga helay. intii ka dambaysay si sharaf leh bay looga shaqeeyey. dooxada dhumayeed markii ay uu togeedii biyo keeni jiray xumaaday, ee aad iyo aad u xumaaday, ee biyihii naga leexdeen, waxaa noo timi hay-adda Adhayso, dabadeedna hay-addaasaa togii soo furtay. haddeerna sida sawirka aad ku aragtaan, biyaha iyo naqa aanu dhex fadhino togii markii la soo duway, ee hay-addu ay soo jeexday iyadoo qalab isticmaalaysa, waxaanu ka helnay faa'iidada intaa leeg oo idiin muuqata. sidaad sawirku arkaan, xoolaha nooc walba leh, geela, adhiga, looda, xoolaha faraha badan oo meesha ka muuqda, hadda waxay cunayaan naqii biyihii loo soo duway oo ay hay-addaasi soo duday. dooxana waxay samaysatay ilaa dhowr iyo toban sano ka hor bay samaysatay. waxaa sababay waxa la yidhaahdo gawaari la yaa wararaco, biyaha oo aad u badan oo dhul fara badan oo lagu ahaa ka soo rogma, dhulkii oo ku yaraatay socodku ku bata, halkan xoolo fara badan ba kaal odhan, geel iyo lo iyo adhig, waxay ororan magaalada Kargafood. waa dhul wada ah, wada gaari weeye, wada xoolaad weeye. wadada xilliga jiilaalku markay toorla-aad wax la yidhaha baa ka samaysmay. toorahaasi biyihii soo dhufteen bohol baa ka samaysatay, bohoshiina dhulkii biyihii oo dhan bay isugu soo dhacay. haddana biyihii carrasantii baa ku hakanaysa, oo xoolihii siirkii digadii cayeen baa ku dilaacaya. biyuhu aad aragtay waxqabadka indhaha indhihiinaabayni macalina. haddana halkaas dhirtaasay naga qarinaysay boole caadi ah, waad aragtaa boosha dhexdeediba dhir ka baxday. mashruuca labaad wuxuu ahaa dhagax dheer oo saddex mitir ah, saddex boqol oo mitir ah ayay halkaa ka qodeen magaalada dhinaceeda xagga waqooyiga ka xigta. kiinaalkaasi waa biyo xidheen. faa'iidada uu mashruucaasi keenay waxaa weeye biyihii baa joogsaday, xiimi jiray, fogaan jiray, dhulkii bay ku hakadeen. waxay soo saareen baad iyo xamash hoose oo dhulkii qaawanaabay, xamash ka soo saareen iyo baad. biyihii baa quwaddoodii kala joogsatay, hadda meel fog ma qabtaan, magaaladana ma dhaafaan. waxqabad waxaa loo yimi hay-ad samafal ka socda, hay-addan la yidhaaho Adhayso. Adhayso waxay xidhay gacankaa soo biyeeya ceelka, oo aan u malaynayo dherarkiisu inuu 2 kiiloomitir iyo badh meelaha yahay. sannadkii hore waxaanu ku xidhnay gacanta oo dad shaqaalaha baa xidhayay. waqtigii dambe oo biyuhu faruureenna waxaa xidhayay cagaf baa timi oo xidhay. waa lagu najaxay oo alxamdulilah rabbil caalamiin, way yimaadeen biyihii ceelka oo idinkaa arkay oo 2 kiiloomitir oo biyo abaa fadhiya ugu yaraan. ilaahay baa mahaddaa iska leh. biyo xeerano badan ayaa la sameeyey, oo lagu guuleystay, haddana waa la wadaa. waxaa la sameeyey waxaa dhahay water diversion, oo ah in biyaha la leexiyo si dhulku maarata biyahan iska socdo badda ku dhacaya, inta la leexiyo dhulkii uu u cabo si doogii looga helo ama daaqii looga helo, dadkuna uga faa'iidaystaan daaqa, maadaama aan u badanaa dadka Puntland ay u badan yihiin xoolo dhaqato. maxaa waxqabadkii hore sidaasay u qabteen waa ujeeddaa, sidaa waddankaasi ma ahaan jirin, abaar bay ahaan jirtay, dadkuna ka baadiguuro waddanku loo qabo, biyuhu xal bay ka soo dhacaan badiga, maantana waa kuwaa dooxada sidaa ka dhigtay. markaa waxaan rajaynaynaa, waxaan ku inaadahay xoolihii waa kusoo noqday, dumadii waa kusoo noqday, xanaan laga maalay, cad baa laga helay, waxay noqdeen biyo waa ka soo saaray, samax aqunta feeray dugsiimaada kunool oo kusoo noqday, dooxina noqotay, geeli baa lagu dhalisaya. waxaan rajaynaynaa maantana inay kasii fiicnaataa oo si fiican hay-aduhu qabadkii wax ka qabteen isbeddel weyn
باو فردي أول نسلم ناقص بيه حيث حد محمد كستيقى بيه ميل بي ميل جرين إني كان حد واقوي كادين لبس إذا جس بي مريا قاد باو حلو رغبتي شوان عكسين وشرف لي ولا ما تسيب على الواقع وتيبا بيجوا مرجعين عجلين بهله على الأول وأنا النفع يحبك هيبين سووا سعنا يعني بده كل شيء مجرين ذو هذا إلى يعيري بيكون كذي بيح بينه كبيح بيجي هذا أفر سنة واحد مرايين بيجي هدوم بيت هذا ليش وذو هذا أنا مرجعين برا ما ساحب وسوا لاري عجلين هذا بوحبي عكيرين دارت كمل جيرين المعلومات بهاي هذا نعم تعجب بورها بناك هذي مريان كل شيء باين وبي ودن ويعنى على طول كان نقضي واسكا نجيب قريب لا حد اللي دقيه عريك الداقية هل كان وحي هاي ميل جودن وبيه مران وانا جي حلبه سردين عمين نقارين مركي في ذا الحري هذا نوم وغطوين وجيدنو بيه لبدا صبر بيو كالبحين صبر كبوغ حيو صبر كباريغا بحدينا عيدي يودوبادي با حواراكو مرجرتان كوها كتاي وادركتانو حدا واعقار واقيدو كيدب فربادن ايا خبا حي سمدقا مال بندينا ووطاقي مركو هرونا مينا هانشرين كوركا عيدي كسي اهيدي حواراكو دافي جرتان ويها كتايو واتاينا قدن بيسو ميشي يرا قدنا هانشرتو حقا دمينا ويكب يحسنتي احدنا ويكب يحسنتي wuxuu ahaa waxaanu ka cabnaa eel biyo kharaar buu ahaa eelkaygu oo milix leh haddii ay dhaankan waxaan u qabnay baahi boqolkiiba sagaashan iyo shan baan u qabnay baahi waxaanu ku rajo weynahay inayno biyahaas aanu ka cabno biyo macaan ayno weeyihiin kuwa ilaahay ka keeno cirka ah waxaan u mahad celinaynaa hay'adda adeeso oo noogu deeqday dhaanakan aanu shaqada anficeeda ka helo dhaan iyo iyagoo dadka iyagii lahaa dhaankaa ka shaqaynayay isna tiri lacag baan idinku siinay waxaanu kaloo ka helay dhaanakan qodidiisa tababar iyo cilmi aanu ka qaadanay oo ahaa kii noogu horreeyey haddii uu ahaa kuwa kale inaanu ka sii faa'iidaysani oo maanta haddii naloo keeno aanaan tababar iyo cabir iyo mid walba aanu isugu filaanay siligan waa qalabka loogu talagalay in loo adeegsado in lagu celiyo biyaha iyo qashinka ay wataan biyaha daadkaasi waxay wataan ciid badan ayaa ku laban iyo qashin badan oo sidaa u jeedaanin qashinkan iyo ciidatan halkaas markii la fiiriyo marka siligan hal mitir ayuu ahaa inta ka hadhay waa nus mitir mitirkii kale ciid ayaa soo buuxisay ciiddaasu biyaha labaad haddii ay yimaadaan siligan waxaa loogu talagay inuu aasmo islamarkaana ay dhulka isla simaan taas ayaa keenaysa in dooxadii ay dib u samaabato hay-addu markay noo timina shaqo gelisay dad badan ayaan aan mujtamaca lacag baan ku helay dhaqaalaanu ka helay dhaqaalihii wax waan ku faa'iidnayn sadaqad baan lahaa lacag baan qaatay dukaankaygaan ku camirtay in badan baan waxaa doona ku qabsanayay maasha allah aad iyo aad ayaanu aynu anfacday lacagteena labada dhinac waa dalkana waa ku faa'iidnay lacagtana waa ku faa'iidnay waxaa taa ka dambaysay oo magaranaysaa ay waadhooyda aan nagoo qabtay siminaar qoladii guddida ahayd siminaarka waxa dhan baa laga faa'iiday oo dadku deegaanku sida qaabkii wax loogu qaban lahaa qaabkii dhirta loo dhaqaalayn lahaa qaabkii boholaha loo magaranaysaa xakamayn lahaa darsi fiican baa la qaatay oo iyadana magaranaysa ilaahay idankiisaan ku rajo weynahay haddee waxaa kan qaybta dambe oo insha allah aan rajaynayno oo magaranaysa waxqabadkii dambe oo yimaada inaan uga sii faa'iidaysan doono waayo waxaanu helay magaranaysaa tababar dhiiraada baanu helay oo waxa weeye dhulkii deegaanka ahaa baa wuxuu sameeyey boholo dhulkii biyuhu mari jireen markii raxmadu da-do boholaha ka dilaacay biyihii waa beerdareeyeen waxay aadeen dhul kale annagoo gabdho ahaa baan raggii garabtaagannahay oo la shaqaynayna waxa weeye aan dhulka aad aragtaaniino iskoobta dhaxanta oo waxaas baanu joognaa oo ka shaqaynaynaa ku waxtaa ilmayaashoodeenu ka dar ilmayaal baan wataa oo kaga shaqeeya halkaa ula laakiin waxaan u joognaay oo kaga shaqaynaynaa uma deegaankaagi dalkaagi sidaan wax uga qabsan lahayn waddankan batrool ma laha ma laha beeraley ma aha
dekedahooda iyo teknolojiyadooda iyo waxaas uma jiraan oo kuma shaqaystaan. waxay ku noolaayeen waa xoolo nool, welina xooli noolaabay ku nool yihiin. haddii xoolaha la waayo ma dadka iscunaya, maxaa la samaynaya? hadda waxaa la leeyahay baddaa lagu dhimanaya, badda la gaari maayo dadkaas cuni doona haddii aan si degdega loo wajihin in lala qabto deegaanka miyiga oo aan daaqa la hagaajin, dhirta haddaan la axfidin, biyaha haddaan la qaban. intaasaanuna kasoo shaqaynay, meel baan soo gaarsiinay, wax yar weeye, dhibic weeye, bad lagu tuuray, dadkii reer baadiyihii tusnay arkay jeclaysta, reer magaalkii iyagana waa la wadaagnay. waa dowladdu mashruucan waa jeceshahay. barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo ay noogu deeqday Puntland ahaan, ay noogu deeqday Madow Yurub uu noogu deeqay. waa mashruuc sidoo kale ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay in la yareeyo ama laga hortago baahida. aad iyo aad ayaan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa mashruuca kan. intii uu dalka ka jiray, run ahaantii wax weyn ayaa iska bedelay deegaanka, dhibaatooyinka faraha badan leh deegaanka ka taagan. dhanka xiriirka naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan hay-adda Adeeso, waxaanu leenahay wada shaqeyn dhow ayaanu leenahay oo ku saabsan sidii mashaariicdan loo hirgelin lahaa, sida barnaamijku loo qorsheeyey. markii ugu horreysayba fulinta waxaa iska leh hay-adda. wasaaraddan waxay leedahay kormeerka iyo ka warqabka iyo qiimeynta. ilaa iyo haddana mashaariicdii dalka laga fuliyey wax badan bay nolosha dalka bedeleen iyo dadkaba. waxaa dib usoo laabtay meelihii shaqooyinka laga qabtay, daaqii iyo nolosha ayaa dib usoo laabatay. wasaaradduna way tagtay oo waxay kusoo martay safaro kala gedisan meelo fara badan oo ka mid a dhulka shaqada laga qabtay. run ahaantiina waanu ku qancanay sida hawsha loo qabtay.